dadka way isku dhex jiraan, way isku dhex milan yihiin, laakiin qiyaamaha waa la kala bixinayaa, dadka waa la kala saaraya. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, sidaan ku soo marnay fii suurati yaasiin. Inna yowma alfasli, kala bixinta maalinteedii, kaana wuxuu ahaaday yowmkaas miiqaata, mid wax lagu waqti qabtay ayuu ahaaday. Dadka ayaa loogu waqti qabtay waqti muxadad oo maxduud oo macluuma ayuu leeyahay. ilaahay baana garanayo subxaanahu watacaala xilliga yoomkaas uu dhacayo. yoomkaasna hadda ilaahay ugu talagalay ma ka hormaraayo mana ka dib dhacaayo yoomkii loogu talagalay. dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud wamaa nuakhiruhu ilaa liajalin macduud. yowma maalin ayaa maalintaa lasugu waqti qabtay. yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunka la afuufayo. fataatuuna idinkuna waad imaanaysaan, afwaajan xaal idinkoo kooxo kooxo ah ayaad imaanaysaan. yowma maalin baa lasugu waqti qabtay. yunfakhu la afuufayo ama yowma maalin xus nabi muxamedow calayka salaatu wasalaam. yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunka la afuufayo. fataatuuna idinkuna waad imaanaysaan, afwaajan xaal idinkoo kooxo kooxo ah. wafutixat waa la furay, assamaau samadii ayaa la furay. fakaanat waxay ahaatay samadii, abwaabaa albaabyo ayay ahaatay. ida assamaau nshaqat weeyaan, ida assamaau nfatarat, samada ayaa falfaliirmaysa, way dildilaacaysa. samadii ayaa la furayaa, way dildilaacmaysa, markaasay ahaanaysaa albaabyo. wayowma tashaqaqu assamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. wasuyirat waa la socodsiiyey, aljibaalu buurihii ayaa la socodsiiyey. fakaanat waxay ahaatay saraaban, dhalanteed bay ahaatay. wasuyirat waa la socodsiiyey, aljibaalu buurihii ayaa la socodsiiyey. macnaha meelihii ay ku fadhiyeen buuraha ama ay ku qotomanaayeen ayaa laga dhaqaajiyey. buurihii oo dhagaxaanta ahaa ayaa cirkaas ay ku duulayaan. wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfaa, ilaahay buu budaynayaa, bud ayuu ka dhigayaa intuu burburiyo, oo suuf oo kale cirkaasay ku duulayaan. fakaanat waxay ahaanaysaa buurihii saraaban, dhalanteed bay ahaanaysaa, waa waxaan xaqiiqa ahayn. inna jahannama naarta jahannam, kaanat waxay ahaatay jahannam mirsaadaa, mid cimilgal badan bay ahaatay. inna jahannama naarta jahannam, kaanat waxay ahaatay jahannama mirsaadaa, mid cimilgal badan bay ahaatay. mirsaad waa amhilatu lmubaalaqa, mid cimilgal badan bay ahaatay, oo mar walba hadda iyo jeer waxay u cimilgelaysaa gaalada iyo kuwii amarka ilaahay diiday inay qaataan, kuwaasay u cimilgal badan tahay. lilطaagiina ma'aabaa, ma'aaban xagga nunqoshada iyo xagga laawada. lilطaagiina kuwa qooqay ay u sugnaatay. ma'aaban, ma'aaban xagga makaanu noqoshada, ama ma'aaban jahannama waxay ahaatay ma'aaban makaanu laawasho, oo lilطaagiina kuwa qooqay u sugnaatay. kaanat waxay ahaatay jahannama mirsaadan, mid cimilgal badan bay ahaatay. ma'aaban meel loo soo laabtay ahaatay, lilطaagiina kuwa qooqay ay u sugnaatay. laabithiina xaal ayihin kuwii ku nigaanayo, fiiha jahannama dhexdeedii ku nigaanayaan. axqaabaa waayo isdawa joog ah ay ku dhex nigaanayaan. laabithiina xaal ayihin kuwii nigaanayo, fiiha fii jahannama, jahannama dhexdeedii ku nigaanayaan. axqaaban waayo isdawa joog ah, waayo isdawa joog ah oo weligoodii way ku dhex waarayaan, laga saari maayo weeyaan. laa yaduuquuna xaal aan dhadhaminaynin ay ku dhex waarayaan, fiiha jahannama dhexdeedii ku dhadhamin maayaan. bardan wax qawow ku dhadhamin maayaan. walaa sharaaba wax la cabana ku dhadhamin maayaan. laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan kuwaa qooqay, fiiha jahannama dhexdeedii kuma dhadhaminayaan. bardan qawow walaa sharaaban iyo wax la cabo,
qawu iyo wax la cabo midna kuda demi maayan jahannama dhexdeedii illa xamiiman biyukulul maahane waqasaaqan waxa ahlu naar ka soo dhashuuqa maahane oo waxaa biyo loogu dhigayaa biyo jahannama lagu kululeeyey oo kuleelkiisa yool gaaray jahannama lagu soo karkariyey biyahaas bay cabaayaan iyo qasaaq qasaaqa waxaa la yidhaahdaa waxa ahlu naar ka soo dhashuuqayo dheecaanka iyo dhiigga kasoo baxayo ayaa la yidhaahdaa qasaaqa waxaa marka ahlu naar ka soo dhashuuqayo ayaa sharaab loogu yeelayaa kaasay cabaayaan dhiigga iyo malaxaas ayay cabaayaan ilaa xamiiman biyo la kululeeyey maahane waqasaaqan iyo waxa ahlu naar ka soo dhashuuqayo maahane jazaa'an juuzuu waa la awaalmariyey jazaa'an awaalmarin ayaa la awaalmariyey awaalmarintaasoo wifaaqan waafaqayo liacmaalihim asayi'a acmaashoodii xumayd waafaqayo jazaa'an wifaaqaa awaalmarin camalkii ay samaynayeen waafaqaya ayaa loo awaalmariyey lianna acmaashoodii acmaal sayi'ay ahayd acmaal xunxun bay samaynayeen acmaashii xunxumayd wax waafaqsan oo jahannamadii ah iyo biyaha la kululeeyey ah iyo waxa ahlu naar ka soo dhashuuqaya kaas unbay cabayaan maxay ku mutaysteen cadaabkaas innahum ayagi kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markay joogeen laa yarjuuna ay laa yakhaafuuna kuwa aan ka cabsanaynin xisaabaa xisaab kuwa aan ka cabsanaynin ayay ahaayeen innahum ayagi kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka cabsanaynin xisaaban xisaab aan ka cabsanaynin liacmaalihim acmaashoodii in la xisaabiyo aan ka cabsanaynin bay ahaayeen wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadaha iyagay beeniyeen kidaaban beenin aayadaha ilaahayna waa lagu kari waayey bay ka leexdeen wa kulla shay-in shay walbane axsaynaahu waan koobnay shay walba kitaaban kitaab ayaan ku koobnay wa kulla shay-in wa axsaynaa waan koobnay kulla shay-in shay walba ayaan koobnay axsaynaahu waan koobnay kitaabaa kitaab ayaan ku koobnay waxyaabihii ay samaynayeen dembiyadoodii dhammaan kitaab ayaan ku koobnay si aan ugu awaalmarin qiyaamaha faduuquu dhadhamiya gaaloy falan naziidakum idin ziyaadin mayno ilaa cadaabaa cadaab maahane ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay faduuquu dhadhamiya gaalo haddaad tihiin cadaabka dhadhamiya falan naziidakum idin ziyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab maahane mar walboo ay gargaar weydiistaan cadaab un baa loo kordhinayaa cadaab un baa loo ziyaadinayaa maalinba maalinta ka dambayso cadaabka waa loo sii kordhinayaa saacadba saacadda ka dambayso cadaabka waa loo kordhinayaa wax fududeyn la yidhaahda ma jiro bal marba marada ka dambayso waa loo sii ziyaadinayaa cadaabka mufasiriintu waxay yidhaahdaan haadihi alaayatu ashaddu aayatin calaa ahli annaar aayaddan waa aayadda ahlu naar ugu adag ama ugu daran weeyaan ilaa mar walbo ay gargaar weydiistaan cadaab un baa loo kordhinayaa mar walbo ay gargaar weydiistaan cadaab un baa loo ziyaadinayaa allah naga badbaadiyo inna lilmuttaqiina mafaaza kuwa ilaahay ka cabsanaayeyna bal fiir waxay leeyihiin inna lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaayey waxaa u sugnaaday mafaazan makaanu liwaan ayaa u sugnaatay xadaa'iqa beero ayaa u sugnaatay wa acnaaban iyo cinabyaalo ayaa u sugnaatay inna lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaayaan oo awaamirta ilaahay qaadan jiray ee ilaahay baarayaal u noqday tabaaraka wa tacaala waxay leeyihiin mafaazan makaanu liwaan bay leeyihiin xadaa'iqa makaanu liwaankaasaa lagu fisirayaa fiir xadaa'iqa beero ayay leeyihiin beero wa acnaaban iyo cinabyaalo beero oo wax walba ku yaalo miro walba ku yaalo iyo cinabyaalo ayay leeyihiin wa kawaaciba hab lasoo naasu kuusayna way leeyihiin atraaban isku da'da ah wa kawaacib kaacib waxaa la yidhaahdaa waa jamcu wa kawaacib waa jamcu kaacib kawaacib kawaacib waa jamac kawaacib waa jamac mufradkiisa waa kaacib kaacibna waxaa la yidhaahdaa hiya allatii baraza thadyuha
wastadara ma'a irtifa'il yasir bada hada yaro nasaha usoo baxay ee naaskeedu wareegsan xoga korna jiro kaasa ka'ib la yiraada marka wa kawaiba naago soo naasu kuusay ama naago naasahoodi kuusan ay leeyihiin atraaban isku da'da'ah weligooda hadda naasahoodi sidoodi unbay ahaanayaan waa haddana kuwo isku da'da'ah ma arkaysa aan duqoobaynin aan si kale noqonaynin weligoodi sidoodi ahaanayo wa ka'san galaas khamrina way leeyihiin kaasigaasoo dihaaqan la buuxiyey galaas khamri oo la buuxiyeyna way leeyihiin laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda ku maqli maayaan lagwan hadal saaqita walaa kidaaban beenna ku maqli maayaan jazaa'an juuzuu waa la awaalmariyey ahluljanna jazaa'an awaalmarin ayaa la awaalmariyey awaalmarintaasoo min rabbika rabbigaagi xaggiisa ka ahaatay cataa'a siisma ayaa la siiyey siismahaasoo xisaaban ku filan jazaa'an juuzuu waa la awaalmariyey jazaa'an awaalmarin ayaa la awaalmariyey ahluljanna awaalmarintoo min rabbika rabbigaagi xaggiisa ka ahaaday cataa'an siisma ayaa la siiyey siismahaasoo xisaaban ku filan siisma ayagi ku filan ayaa la siiyey awaalmarintaasoo rabbi samaawaati samadaha rabbigoodi xaggiisa ka ahaaday waa haddii rabbi bacda la hoos dhigo qeyro kale waxaa jirto rabbu samaawaati bacda goodayso labadaba sax rabbu samaawaati haddii la yidhaahdana mubtada usoo qadir huwa ilaahi rabbu samaawaati weeyaan laakiin hadda rabbi samaawaati ayaa noo qoran rabbi samaawaati samadaha rabbigoodi xaggiisuu ka ahaaday awaalmarintaas waalardi dhulka rabbigiisa xaggiisuu ka ahaaday iyo wamaa baynahumaa samadaha iyo dhulka inta u dhexaydo rabbigoodii xaggiisa ayuu ka ahaaday awaalmarintaas arraxmaani allaha naxriista ballaaran bixiya xaggiisuu ka ahaaday naxriistaas laa yamlikuuna ma milkinayaan ahlu samaawaati wa ahlu lardi ma milkinayaan minhu ilaahi xaggiisa khitaabaa la hadlid ma milkinayaan wax maalintaa hadli karo qiyaamaha ma jirto weeyaan laa malak walaa nabi walaa axad qof hadli karo maalintaas ma leh ilaa qofkuu ilaahay u idmay maahane yowma maalin ma milkinayaan inay hadlaan yaquumu ruuxu jibriil uu istaagayo waalmalaa'ikatu malaa'igtana ay istaagayaan safan xaal ayihin kuwii safan laa yatakallamuuna ma hadlaayaan ilaa man qof maahane qofkoo aadiina u idmay lahu isaga u idmay arraxmaanu allaha raxmaankaa u idmay maahane wa qaala hadana yidhi sawaaban hadal toosan yidhi oo waa towxiidka maalintaa qiyaamaha waxaa hadlayo ninkii ilaahay u idmay koow oo haddana hadal toosan sawaab ku hadli jira adduunyada markuu joogay waa ambiyada iyo dadka ducaada iyo saalixiinta kuwaasuu ilaahay u idmayaa inay shafiicaan dalika kaa la soo sheegay alyowmu alxaqu waa maalinta xaqa ah waa maalin dhab ah oo dhici doona shaki aan ku jirin faman ruuxii shaa'a doona ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aabaa makaanu noqod ayuu ku samaysanayaa dalika kaas alyowmu alxaqu weeyaan waa maalin dhab ah oo dhici doona shaki aan ku jirin faman ruuxii shaa'a doona ittakhada wuu samaysanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aabaa makaanu noqod ayuu ka samaysanayaa innaa anaga andarnaakum waan idiin dignay cadaaban cadaab ayaan idinka dignay cadaaboo qariiban dhow cadaab dhow ayaan idinka dignay waa qiyaamaha maxaa yeelay kullu maa huwa aatin wa huwa qariib yowma maalin ayaan idinkaga dignay yoomkoo yanduru lmar'u qofka uu fiirinayo maa wixii qadamat ay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood ay hormariyeen buu fiirinayaa oo khayr iyo shar ah wa yaquulu lkaafiru kan gaalka ah wuxuu leeyahay maalintaas acmaashiisa xunxumeed markuu arko yaa laytanii alla shalaaytay kuntu maan ahaado turaaban ciid maan noqdo cara maan iska noqdo
markaasna waxa weeyaan ilaahi markuu kulmiyo xayawaanaadka oo dhan qiyaamaha oo loo kala qisaaso qiyaamaha xataa xayawaanaadka waa loo kala aarayaa tii gees lahaa jirtay adduunyada oo midda kale hirdin jirtay tii la hirdinaya ayuu ilaahi gees u samaynayaa ka aarsaa la leeyahay way ka aarsanaysaa markaasaa la dhahayaa caro noqda caray noqonayaan gaalka waxaasuu arkayaa alla yaa caro kaa dhigo yaa caro kaa dhigo ayuu jeclaanayaa isaga سورة النازعات مكية آية هذه و